مريكان كو شاعيي انو الدقين كد لي حبنا سرسرو كترسن وركال شبابا رئيس الوزراء الصومالي ومقعابي قد عصب وكشقين يسوع لانتهى انتدى قرنكا مدحوينها مامولك قلمدوغو سيوين لوغو سودوية ديغان كقدون إبريغا قبلك قلقدودا ورك دي بده ورك هبين ما ورباهن تهران وين وحاو قدرون هبين مدى دورشدي اوغو سامين تبادن اما دورشد اوغو سامين تبادن عالم كلابوكون سدحي لباتن ومالين تبريا كدعيسة تركيغا soo gudbinta warkan waxa idii soo raagliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba. marka la habeenimo wanaagsan saaxiibyal waa habeen sabti ah taariikhduna ay ku beegantahay 13ka bisha May sanad 2023 waxaad soo dhageysateen qodobadii ugu doorka roonaa warka habeenimo ee warbaahinta Hiraan Weyn bal markana ku soo dhawaada qodobada iyo qodob kale oo inta ka faafasan oo habeenimada nidiis aan ba qaadi doona aniga oo ah maxamed ibraahin axmed aynu ku bilownay wafdi uu hoggaaminayay gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ayaa maanta soo gaaray magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan iyagoona booqday qaar ka mid ah kaamumka ku yaal magaalada beledweyne oo ay ku barakaceen dadyowgii ka barakacay fatahaadda uu sameeyay wabiga shabeel عبد المجيد معلن اويس اسحاق يا فافاهينتا نوسو كوباي وفدي اوه قامل يوغو دوميها اي ادى مارينتا مصيبوين كقرانكا مدني محمود معلن عبد الله ايام ماتو سو غري مجالا دبلد ويني اوه كفتهي وبيغ الشبيل لي وزير رؤية مسوريين كري ايا كسو دوويي وفديغان غرونكا ديوردها اوغاس قريف وحنا انتا سي كدب او كلان لقاتي مدحوينها مامول كهير شبيل لي علي قود لاوي guddiga gurmadka fatahaadaha way ka wada hadleen xaaladaha caakiran ee ka jira magaalada beledweyne gudoomiye maxamuud macalin ayaana u gurgalay xaaladda qayb ka mid ah xaafadaha magaalada beledweyne ee uu ku fatahay wabiga shabeelle gudoomiyaha oo ay weheliyaan wasiirro maamulka degmada beledweyne saraakiil ciidan ayaana socod ku maray buudada nuur xawaad iyo qayb ka mid ah xaafadaha magaalada way biyuhu qaadeen iyo goobaha dadka ay u barakaceen guddiga gurmadka fatahaadaha dhawaan oo magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle maamulka degmada beledweyne ayaa sheegay in shacabka beledweyne ay xilliga wajahayaan xaalad adag una baahan yihiin gurmad ballaaran dad badan oo magaalada ku go'doonsanay jiro oo shalay iyo daraad maamulka iyo golaha wasiiradaba ay gurmad u fidinayeen dooman macmil ah oo dadka ay sameeyeen oo fustooyin ka sameystana dadka kusoo badbaadinaynay ilaa hadda wax xannimana jiro oo raashin iyo wax walba u baahan intii la kari karay oo ganacsatada magaalada iyo raashinkii badbaadayba wixii badbaadaa yar ayaan maxalli raadaa geenay waxa u baahanna horta marka koowaad in si degdeg ah aan ugu jawaabno baahidaas oo dadka meelaha ku xanniban aan gargaar u fidino oo soo saarno meelaha qaar doomankaas macmilka ma gaaraan horta waxa u baahanna gudoomiye in sida ugu dhaqsiyaha badan leh doomankan maxalli raadaa ka sameystaan bandeerada oo emergency loogu talagalay in noola amro meeshaan buundadan hadda aan taaganahay waa buundada isku xirta magaalada iyo eelaboorka oo marin muhiim u ah maxalli raadaa issocodka magaalada waxaa ka go'ay raashinkii waxaa ka go'ay maxalli raadaa shidaalkii maanta waxaa noo yimid gudoomiyaha hay-adda sadma maxamuud macalin iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo howlwadeenna kala dhaqaatiira iyo gargaar wada waxaan joognaa hadda buundada kiliga nuur xawaad oo xaqiiqda ahayd meelaha ugu halista badan magaalada beledweyne ay saameysay biibaxdii biibaxda dhammaan guud ahaan magaalada way saameysay afarta xaafadood dadkana inta badan waxay u qaxeen hareeraha iyo bannaanka magaalada beledweyne gudoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka maxamuud macalin cabdulle ayaa sheegay in 50 oo gaadiid ah oo ay saaran yihiin deeqar gaar ah ay maanta keeneen magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan waxaan arkaa guddiga madaxweynuhu magacaabay oo kusimaha u tahay mudane wasiir
waxaan hadda indhaheena ku aragnaa magaalada Beledweyne inay bad naqad ma ahayn wabi laakiin ay bad isu beddeshay. Waxaan idinkugu yimida halkan inaan indhahayga idinkula arko, idinlala joogo, idinkala shaqeeyo, dadka ku go'doonsan idinla soo saaro. Hay-adda maaraynta masiibooyinku waa hay-ad qaran oo arrimaha masiibooyinka qaabilsan. Waxaan ku joognaa amarka madaxweynaha halkan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo amarka Prime Ministerka. waxaan u nimidaa halkan inaan wax idinla qabanno intay tabartayna tahay. Waad ogtihiin dowladda Soomaaliya waxaan ku talagalnay inaan soo dirno oo maalmaha soo socdana soo gaarayo 50 gaari oo dhulka soo mari doonto. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan dhulkii la xoreeyey. aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Aweyso nala socodsiin iyo faafaynta warkaasi. Heshiiska madambeyn ah ayaa waxaa laga gaaray beelo ku wada dagaalamay deegaano ka tirsan degmada Mataban ee gobolka Hiiraan. Wariyaheena Cabduqaadir Maxamed oo ku sugan degmada Mataban ayaa warkan inoogu soo diray. waxaa deegaanka Afriirdood oo hoostaga degmada Mataban ee gobolka Hiiraan lagu soo gabagabeeyey shirweyne lagu heshiisiinayo beelo dhowaan ku dagaalamay deegaankan. kulankan lagu heshiisiinayo waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta maamulka gobolka Hiiraan, guddoomiyaha degmada Mataban, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Mataban, maamulka degmada Galijir, maamulka degmada Fiirfiir, saraakiisha ciidanka xoogga dalka, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo odayaasha dhaqanka. qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa goobtan ka hadlay waxa ayna faahfaahiyeen heshiiska ay gaareen. maanta oo ay taariikhdu tahay 12 May 2023 waxaan joognaa meesha la yiraa Afriirdood oo aan gogol taalla ayaan joognaa. gogoshaas oo ay ahayd ujeedkeedu beelo walaala ku dhex maray meeshaan mar laga joogo 2 asbuuc ka hor heshiis in maaragta waxaan rabnaa halkan inaan kasoo jeedino in heshiis laga gaaro arrintii saas ahayd. beelahaas walaalaha oo wada dega gobolka Hiiraan degmada Mataban qoraxsinkeeda isku dhacaas oo ay ku dhinteen dhimasho gaaraysa ilaa iyo 6 ruux in heshiis laga gaaray. heshiiskaas oo hadda ka hor xabad joojin aan ku dhawaaqnay islana saxiixnay xabad joojintii ay hirgashay misna aan sunnimid ka ballanaysaan xuquuqdii iyo dadkii dhintay aan maaragtay arrinteeda uga samfali lahayn. muddo aan ku kala qaadanay muddadiina ay maanta ahayd oon iskugu nimid. maantana aan isu keenay 6 qof maaragtay rafisadoodii 5 maaragtay qof oo dhimatayna dhinac laga keenay rafisadood, ninna dhinac laga keenay rafisadiina waan kala wareejinay. nabadgelyadiina salkaan dhulka u dhignay. sidoo kale waxaan ku ballanay inaan magti kala doonno oo maanta Jumco ah ayaan ballankaas kala qaadanay. magtaasna waxaan u qabannay 3 bilood ama 9 cisho. mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Mataban ayaa madaxda dowladda Hirshabeelle uu mahad celiyay waxa ayna sheegeen inay qayb ka qaateen heshiiska lagu heshiisiinayo beelaha. laba goglood oo ka horreysay oo xabad joojin iyo wadahadal iyo ciidan kala qaadis ahayd iyo gogosha ku xigta ahayd in maaragtay laga ballamay magtii iyo rafisadii iyo maaragtay dhaawiciba in rafisadiina la keeno magtii iyo dhaawiciina laga ballamo. maanta gogosha waxaa la isku siiyey rafiso oo maaragtay qayb ka mid ah diyadii ahayd 6 diinin oo 2 beelood ee walaalaha ka wada dhintay. marka waxaa la bixiyey rafisadii 6 nin waxaa loo ballamay magtii muddo 3 bilood ah. dhaawiciina waxaa laga ballamay 3 bilood kadib in laga wada hadlo oo la isugu yimaado. waxaan rabnaa inaan ku bogaadino 2 beelood tanaasulkii iyo isu. Cabduqaadir Maxamed oo nooga soo waramayay degmada Mataban ayuu kaasina ahay. taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa sheegay inay fuliyeen duqeyn cirka ah oo ka dhana Al-Shabaab iyagoo ka falcelinayay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamo ka tirsanaa dowladda oo ku sugnaa deegaanka Libikus ee gobolka Shabeellaha Hoose. Africom oo war qoraal ah soo saaray ayaa sheegay in ciidamada Mareykanka loo fasaxay inay fuliyaan weeraro ay ku difaacayaan ciidamada Xuwaanta ah ee Soomaaliya. howlgalka Africom wuxuu sheegay in 2 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal duqeyn ah iyagoo xusay inaanan jirin dad rayid ah oo ku dhaawacmay ama lagu dilay duqeyntaas. dowladda Soomaaliya iyo taliska Mareykanka ee Afrika ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo looga hortagayo
qasaaraha dadka rayidka ka soo gaara weerarada ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska ciidamada AFRICOM. Muqdisho hadii aan aadno, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magacaabay guddi cusub oo ka shaqeynaya soo celinta hantida qaranka. Cabdinajiib Isxaaq Cismaan ayaa warkani soo koobay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddiga tirikoobka iyo soo celinta qiimeynta iyo talabixinta nidaamka hantida qaranka. Ra'iisul wasaaraha oo muhiimadda siinayo badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka ay lahayd dowladdii dhexe ka hor 1991 ayaa waxa uu magacaabay guddi ka kooban 8 xubnood oo ka shaqeynaya soo celinta hantida dowladda. Soo celinta hantida qaranka ayaa loo kala horumarinayaa duruufaha loo qabo in la fuliyo adeegyada bulshada ama baahida ay dowladda u qabto inay fuliso. waxaa warbaahinta la hadlay oo ka warbixiyey afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka mudane Xamse Cabdi Barre waxa maanta uu magacaabay guddi ka kooban 8 xubnood oo ah guddiga tirakoobka soo celinta qiimeynta iyo talabixinta nidaaminta hantida qaranka. Ra'iisul wasaaruhu marka uu arkay qodobka 99-aad iyo qodobka 100-aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, isla markaana uu arkay muhiimadda ay leedahay badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka ee ay lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya ka hor 1991, iyo marka uu tixgeliyey baahida loo qabo in la magacaabo guddi ka shaqeeya hawshaasi, waxa uu magacaabay xubnaha 8 ah ee soo socda oo kala ah: 1. Mudane Abshir Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda xubin; 2. Mudane Dr. Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka maaliyadda xubin; 3. Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiirka ganacsiga xubin; 4. Mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, wasiirka howlaha guud xubin; 5. Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho xubin; mudane Dr. Cismaan Cilmi Guuleed, garigaanka guud ee qaranka xubin; mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Buqaari, wasiiru dowlaha madaxtooyada xubin; mudane Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xubin. Soo celinta hantida qaranka waxaa loo kala horumarinayaa iyada oo la tixgelinayo baahida loo qabo in lagu fuliyo adeegyada bulshada ama baahida ay dowladdu u qabto in ay ku fuliso shaqo qaran. Waajibaadka guddigan waxa uu noqonayaa: 1. Tirakoobka hantida hay'adaha dowladda sida wasaaradaha, hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda iyo